soo jeeda gobollada galgaduud iyo jubbooyinka ayaa waxay baaq nabadeed u direen kooxaha ama qaybaha dirirtu ay ku dhex marayso gobollada mudug iyo galgaduud. warrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo diray wariye maxamed khadar gaas oo halkaasi nooga soo warrama. qaar ka mid ah jaaliyada gobollada galgaduud iyo jubbooyinka ayaa waxay baaq u direyeen dadweynaha gobollada mudug iyo galgaduud ee colaad u dhex taallo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: dhiigga ummadda soomaaliyeed ee habeen iyo maalin iska qubanaya wuxuu ku dhimanahayana aan la garanaynin, sababta loo daadinahayana dana badan laga leeyahay. dadka daadinahayana ay soomaali yihiin. waxaanu aada uga xunnahay oo aad iyo aad aan uga soo horjeednaa dagaalada ka socda. markii aanu filaynay saansaan dowladnimo inay soo carfayso oo doorashooyin loo istaagay, ayaa hadda waxaa soo ifbaxay dhibaatooyin fara badan, dagaalo abaabulan oo la doonahayo dadka in lagu maran habaabiyo la yidhaahdo, deed ma ay dhici karto doorasho. kuwa hadda xabadda isla hor fadhiya baanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka oo ay gartaan dagaalku inuu yahay mid loo soo safriyey oo aan ka dhalanin dareen ama dhibaato dhex taalay gobollada mudug iyo galgaduud, dadka deggan oo walaalaha oo dariska oo wada dhashay oo wiil iyo abtiya oo ka fac halkaas ku wada noolaa oo aan kala maarmi karno. soomaalidu waxay ku maamaadaa laba aan ishuraynay haysalayna, gaarka ayaa lagu kala tagi mahayo, dhuusamareeb lagu kala tagi mahayo, daaqa iyo biyaha lagu kala tagi mahayo, ilaahay baa wax isugu daray. waxaan ka tacsiyeedeenayaa dadkii shalay ee lagu laayay dhabad iyo agagaarkeeda. waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, kitaabkooda midigta allah ka siiyo, inta dhaawacana allah caafiyo, inta hadda la hor fadhiyo guryahoodii lagu haystana gacantooda tii sarreysa allah ka dhigo, oo xaqdarada loo kor fadhiyo ilmahoodii iyo ayaga la barakicinayo. intaas waxaan ku darayaa dowladda maamul goboleedka galmudug oo lagu shaqaysanayo oo laga soo dhaadhiciya haddii aad gaalkacyo iyo hareeraheeda dhan iyo galmudug oo dhan aad qabsataan, waxaad noqonaysaan maamul goboleed la yaqaano. sidaas horumar laguma gaaro, dhiigga islaamkan horumar laguma gaaro, dowladna laguma noqdo. waxaan idin leeyahay yaan lidiyuus garaynin. maxamed khadar gaas, home cable tv,